سلام إذا سومالي إذا جوك دعالة دون كبوشة سومالي إذا كنا غير حريها قحوتي غير دابا يكفل علي هشيسي صفقرة كاي كان دعي مالين كهر حسيمة دا ودن إثيوبيا للسبب سارة إثيوبيا أبي أحمد إيو مدحوينها ما ملكا سومالي لان كاسوها إن لباتن كيلومتر أو كميدا بدا سوماليا إن أي أقوان سكوب الدرنيسو ما ملكا سومالي لان قحوتي سوماليا إيا شاقيني أرنتا سيادة وقحوين إسلامر كانا aan marna la ogolaan karin inta ka kamida dhulka Soomaaliyeed ay cid u bixiso magacayda Cabdullaahi Ibraahin Cabdi oo inay Ibraahin loo yaqaan aan dhulka Soomaaliya meel walba waxa ku yeele waa ka duwaya waa ka baaxad weyn yahay wax laba nin ay inta isla hadlaan ay wax kala qaataan ama isku afgartaan ba oo ka weyn yahay maxaa jilaani anaga ma balihiin ba hadda intaan arlada joogta maraha waxa iska leh 700 sano ama 800 ama 1000 sano kuwa dhalan doono ayaa dhulka iska leh oo ma bilaabay anaga duwa socona marka dhulka Soomaaliyana wax kamid ah taa ka kamid ah wax fi suuqa la geeyay oo la kala iibsanayo waa ka weyn yahay wuuna ka ballaaran yahay marka waxaan leeyahay dadkaas waxay qard baan u arkaa dhamaca Itoobiyaana hadda intaas oo saray soo jirtay oo yacni taariikh dheer baan ka haynaa oo meel iska soo bilaabay intaas waa soo xarbin jireen dhulkan in oo xogaa tabaryaradan haysa oo kaga faa'iideysana dama xumaa u tahay marka sawir aragtay go'aanka golaha wasiirada madaxweynaha iyo baarlamaanka maanta ka saaran waxaan dhageystay baarlamaanka waxaan dhageystay madaxweynaha waxaan dhageystay ra'iisul wasaaraha waxaan dhageystay wasiirka arrimaha dibadda dhammaantood waxaan ku taageerayaa insha Allah warkaas waa war aad iyo aad aan anfacay war aan qiiro ka qaaday waa way mugayn ku maasan yihiin sidii la rabay uga hadleen walow xoogaa waxay dhaleelo yar jiraan laakiin waa way ka hadleen nimankaas waxay dhahay waxaan u gudbin doonaa qaramada midoobay iyo aankii afrikada aan iyo afrika u gudbin doona yani sharciyada loogu oo u yeela yani international law aan u gudbin doona marka waa ay ka hadlaan umrada Soomaaliya waa ka hadlaan madaxda Soomaaliya waa ka hadashay lama qaadan doona baa waxa dhamac aan suurtagalayn baalka lida maarte aan talaaga lafta markuu la qaayo saan uma laqo ma marmayso waxa uu laqaa dhirba uu laqaa marka Itoobiya laf oo dheer baan la aan dadab u laqayaa ma u laqmayso marka insha Allah waxaa leena damacaas dib ula noqo wax dhici doonana ma ahas magacay horta waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Xaashi nin odayo waxaan ahay deegaanka sina hadda ku sugan xagareer Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo afrikaan hoo daris oo jiraana wax hadda colaadaho dhan oo ka dhexaysa maadna ogeyn tilaabada hadda Itoobiya ay qaaday iyo ninkii u saxay labadaba arrin khaladay ku dhaqmeen ma artay Muuse Biixi hadduu kula heshiiyey badda Soomaaliya inuu Itoobiya ay qaadato laf cidduu toobin ku hayaa mana suuragalayso ninkii hadda madaxweynaha ama wasaare isku sheegahay oo arrintaas dabeeci uu ka galayna waa khaldan yahay marka hadalka aaqil hadalkiisa ama waa sunna ama waa farl walaalkay baa iiga horreeyey asaga ku teegaarsanahay kasoo horjeedi ka badan dowladda Soomaaliya si cad bay u diiday arrintaas golaha baarlamaanka madaxweynaha maanta ka hor hadlay muuqafkooda way muujiyeen gudoomiyeyaasha labada gole golaha wasiirada sidoo kale go'aamay soo saareen gaashaanka u daruureen go'aanka dowladdu ay qaadatay sida waraaga ka shaqo Soomaalahan go'aanka dowladda ay qaadatay aad baan ugu hambalyeynahay waan ku faraxsanahay anagoo shacabkii ama oday ah ama wax garaba ama maartay dhac walba aan u naalo waan ku teegaarsanahay aad baan ugu teegaarsanahay waan ka soo horjeednaa wax soo rogeli karana maba ahaba aad oo maasan mudane labadan kaali was maamul taaka shi ay sheegay taaka oo dalka kamid ah oo dalka naga kala koona oo shan digiis la laba geesisan hadana taaka kamid ma u gurin Muuse Biixi hadduu ma qoys helayo weeri asoo taala laag waxna go golnahay jacab ahaan iyo magaraysa ma u gulin mana ogalaan doon waa dalkeena lagu beddesho magaraysa aqoonsi wax dhacay ma aha saddexad waxa weeyaan Faarax Aadan Buur ku nool deegaanka Dhadhaab waxa weeyo go'aan shalay dar ee kasoo baxay Soomaaliland iyo u dhaxay Itoobiya horta waxa weeye waxa la inoo raafilayska madaxa hore ee Soomaaliya uu dhahay kumamaaday waxa weeye Itoobiya mar hore dhahay abi mar hore uu dalkiisa ka balan qaaday inuu dalkiisa awood iyo maxaa la jiray ay xeelad iyo awood min ugu raadin doono qad marka waa waxaan ka xunahay waxaan filaynaa in weey Soomaaliland badda iyo masiirka Soomaalida
وحكي لك حق أمان وزيد وحلا وح ماذا يتوبين وحنلين هاي هدي أز كده يدو يعني معناها حياتك ما قاعدين كرتيد بيا ما كشيء كذا هدا أز كده يدو أويتك قاعدته وحن هاي كل شلة كاردي أول شيء أنا اللي وحيد أفريقيا كل كاردي بلي دارا بنش ولي رضا سومالي بدأس ديار أمنهن أنا على قطه نكاس وحاس وحقان سي وحلا ليه كرام مجرى وايو مرحبين هالمسارة إثيوبيا مدو صار كان سلافة الحديث أيوة حلا هاي إثيوبيا وين أربعة هشو سيد أحمد لانو كهمنا سيد أحمد مال لا وكدبي لا حل حل مالو كدبي لا مالو وقلوا جبوتي يا إريتريا مركا أنا وأنت تاك إن الله صار أم أقولن ديارهم منه ما أنا نقص مرتود مدحوينها حسن شيخ دولد بارلمانك لوضع قولة وحن قوتنا ولكي ودارتين شلي ودارتين إن أي ما أرتا ودولك الدافع عنه كاتو أمي عي ولا لو أحمد أنت أكيد بني وأرتيد هذا أكيد بتوبد الصومالي أرت الصومالي إني وحال شخصينا ملها مصبيحنا ملها مصبيحي ومامو قبلات من هيا مامو قبلات نين شوغنا أمد ما ودا متلك أنا مركا وحاني لاني أو دكا يانو خمارن دلك يدك يانو خمارن مرعي وحالي لان محمد محمد عبد waxa dhacay waa wax aad loo xumaado gucan jageel waxa lay wax gunti lagaliyo ka weyn badda Soomaaliya wax nin intu meel istaago iska dhig kara ana gadaay horta way ka weyn tahay muusana waxaan aragnaa in iska waashayo maxay tahay mariha dhigti uuna ku qaldan yahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan inay difaacaan dalka oo dalkooda difaacaan dawladda Soomaaliya labada aqal baarlamaanka golaha wasiirada madaxweynaha maanta haday difaac waayaan haday meel dheer baa laga doonayaa marka waxaan rabnaa in ay damaca abi axmed ay iska diidan ninka rag guriga uu damacina hada damaca hadii inta lagu damacaado waxa iska dhiibsa adiga adin bari xageed ku soo noqonay istaaba loo magaca baxay golaha wasiirada go'aamay soo saareen madaxweynuhu baarlamaanka ka hadlay labada aqal ee baarlamaanka way hadleen gudoomiyashu way hadleen soo isma dhig karo maalin kadib tilaabada qaadeen ninka sharciga oo waliba hadalka aad bay u cadcaday maya lama dhihi karo arintaa weli nugeel baa ku jiro ninka madaxweynaha go'aan hadalkiisii hadal nugeel buu ahaa abi waxaan u sheegaynaa inuuna xaalad nagu abuuray arinta halka ma marayso faragelin qaawan buu sameeyay dalkii buu rabaa inuu qaato xoog ku qaato waa inuu dhigiisa si fiican ugu jawaabo dalkana uu difaaci isaga u dhaartay isaga mas-uulka isaga berri ilaahay wax ka weydiin isagaa laga rabaa inuu dalkan iyo dadkan iyo diintan aanu difaaco.